wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo shir jiray ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee deegaanka Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in magaalada Galkacyo ay ka mid tahay meelaha sida aadka ugu faafayo cudurka COVID-19 ee deegaanka Puntland, waana meesha ugu badan ee dadka ugu badan cudurka soo rita deegaanka Puntland laga helo isbuucyada ugu dambeeyay. Hadda waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo arrimahaasi sharaxaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Sida aan la wada soconno, waxaynu ku jirnaa guud ahaan Soomaaliya waveki ama hirkii saddexaad ee xanuunka ama caabuqa COVID-19 coronaviruska. Waxaa runtii muuqata in ay jiraan culaysyo fara badan oo gaar ahaan xagga dhimashada ah oo ka jira xilligan saddexaad ama hirka saddexaad guud ahaan Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay. Culaysyadaasi waxay ugu badan yihiin magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Galkacyo oo runtii nambarka dhimashadu ilaa bishii January uu sareeyey. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo madaxda heer gobol, madaxda caafimaadka iyo guud ahaan deegaanka ganacsatada iyo bulshada reer Mudugna runtii dadaal weyn ay ka muujiyeen. Ugu dambeyn, guntiga gabagabadii shirka jaraa'idka wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa waxa uu dadweynaha reer Puntland kula dardaarmay in ay ka taxadaraan cudurka halista ee coronavirus. Sidoo kale wasiirka waxa uu dadweynaha ugu baaqay in ay qaataan fariimaha wasaaradda caafimaadka ay bixiso iyo weliba fariimaha laga baahiyo warbaahinta. Laakiin aad moodo caqabadaha meesha ka taagan inay xoogaa ay ka mugwan yihiin awoodda dadka. Waxaa runtii loo baahan yahay in si wada jira dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay u wajahaan xanuunka coronaviruska, iyaga oo ka bilaabaya inay marka hore qaataan mas-uuliyadda, shaqsi walba uu qaato mas-uuliyadda inuu ilaaliyo badqabkiisa iyo badqabka dadka ku hareeraysan iyo faamilkiisaba. Waxaa kaliya lagu ilaalin karana ay tahay inuu raaco talooyinka markasta wasaaradaha caafimaadka ee heer walba ay soo jeediyaan had iyo habeen, oo ah nadaafadda, afxidka, kala fogaanshaha, iyo in qofku marka uu iska shakiyo uu xarumaha baaritaanka tago, haddii laga helana uu iskarantiimo isolation u galo. Waa sida qura xanuunkan lagu yarayn karo. Waxaa kale oo aad la socotaan inaanu beryahan wadnay tallaalkii, oo runtii aanu meel kasta oo Puntland ka mid ah aanu ka dhignay in tallaalka laga qaadan karo, qofku ka gaari meelu ka gaari karo aanu geynay. Tallaalkaasi waa sida ugu habboon ee xanuunkan lagu yarayn karo laguna tirtiri karo aakhirka. Dunida oo dhan waa la isku raacay inuu tallaalkan yahay weyga keliya ee xanuunkan aakhirka laga gudbi karo. Waxaa marka loo baahan yahay dadku inay tallaalka qaataan. Tallaalka waa la qaatay, laakiin waxaad moodaa dadkii loogu talagalay guud ahaan sidii loogu talagalay inaanay weli u qaadan. Waxaan rabnaa marka dadku inay ku baraarugsanaadaan muhiimadda ay uu tallaalkani leeyahay iyo sida ay muhiim u tahay in dadku ay tallaalka qaataan. Iskuma helayno inaynu wajahno xanuunkan noocan oo kale ah oo aynu aragno dhibaatada uu leeyahay, iyo inaynu tallaalkiisii aynu siday ahayd aynu u qaadan weyno iskuma helayno. Waxaa loo baahan yahay marka dadku inay tallaalka qaataan, gaar ahaan dadka waayeelka ah ee xanuunada muddada fog ama kroniga loo yaqaano qaba inay xanuunka qaataan. Khatarta uu keeni karo ama qofka noocaasa ee waayeelka ah ee xanuunada hore qabay khatarta coronavirus-ku ku keeni karo ayaa aad iyo aad iyo aad uga sarreysa side effect kasta oo sida aan isleeyahay tallaalkan hadda aynu haysano waa 1 in 1 million ama 1 in 2 million. Musab Maxamed Yuusuf Musab Cadani, Radio Kulmiye, Garow. KNN.